kulankii hogaanka mucaaradka iyo madaxweyne Muuse Biixi Abdi Hargeysa ku dhex marayay ayaa lagu kala kacay. Is-aragan ayaa ilo xogogaali noo xaqiijiyeen in lagu kala noqdo inay mucaaradku sabab u ahaayeen ballanta oo ahayd galabnimadii inuu ka qabsoomo madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa qodobadii is hortaagay waxa aynu ku soo koobaynaa warbixinteena. Shalay bay ahayd markii ay madaxweyne Muuse Biixi Abdi mucaaradku dalbadeen inay la kulmaan iyaga oo kala hadlaya xaaladda taagan ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxana ay sheegeen talooyin wax ku ool oo ay ku dawoobi karto arrintani inay u gudbinayaan madaxweynaha. Gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo arrintaasi dhexdhexaadka ahaa ayaa waxa uu madaxweynaha uga soo sameeyay ballan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ogolaaday dhageysiga iyo sidoo kale talada ay u sidaan sida wax looga qaban karo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiyaha Ucud Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in xabad joojin hal dhinaca la sameeyo. iyadoo oo talooyinka ay u sideen ay ku aroorayaan aragtida gudoomiyuhu uu sheegay ayaa waxa ilo xogogaali noo xaqiijiyeen. Kulankaasi in lagu kala noqday kadib markii ay mucaaradku sheegeen in madaxweyne Muuse Biixi Abdi uu ergo u soo dirsaday. iyadoo arrintani baraha bulshada si weyn u gashay madaxweyne Muuse Biixi Abdi ayaa kulankaasi ka noqday. waxana uu sheegay in laga been abuuray maadaama oo ay mucaaradka warbaahin iyaga gaar u ahi ay faafisay arrinta tanna. aanu kulankooda aqbalayn hogaanka mucaaradka ee Soomaaliland ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inay shaqo ku lahayn. warkaasi baraha bulshada si weyn loogu qaadaa dhigayo ee odhanaya madaxweyne Biixi ayaa ergo u soo dirsaday xusbiyada mucaaradka. warkan oo ay Saleebaan Maxamuud Aadan sii dhex mariyeen labadii jeerba ayaa madaxweynuhu ganafka ku dhuftay. waxana ay doonayaan sabtida ama ahadda inay kulan kale madaxweyne Muuse Biixi Abdi ka helaan. iyadoo sababta kulankani loogu kala noqdayna ay tahay warka aan rasmiga ahayn ee hogaanka sare ee mucaaradka ka soo baxay. ilaa iyo haddana lama oga madaxweyne Muuse Biixi Abdi inuu ogolaan doono kulanka dambe ee ay ka doonayaan sabtida iyo ahadda maalmaha fooda inagu soo haya. wixii warar ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo socda. كفرحي إهلكاك أصحابتها يو قرابة ولسودك أبكا دهبشيل سياد سفضل لعاقو قدرتو مركا أدلسودك تو أبليكيشن كدهبشيل إياد لعاكا ديرايسو استعمال كوركا خدمة لآنتا إي تري فري وكو سهلية إنسا تحتا تشيري وقور ريا إياد لعاك ديرايسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهبشيل هول فضايديها جمالية دي.